munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen isuduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Maxamed Yuusuf iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi ayaa maanta ka dhacday hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, madax dhaqameed Salaadiin Cuqaal, mas-uuliyiin bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey madax dhaqameed Salaadiin Cuqaal, odayaal, haween, dhalinyaro, iyagoona bogaadiyey waxqabadkii uu wasaaradda ka qabtay muddadii uu joogay isuduwii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyagoona soo dhaweeyey isuduwaha cusub. Maxamed Yuusuf, waxaan leeyahay waad soo shaqaysay, shaqadaad aad soo qabatayna waad ku mahadsan tahay. Waxaanan ku rajaynayaa, waa ku ducaynaa meeshii kale Alla ku geeyaba khayr Allah ku siiyo. Maxamed Cabdina, waxaan leeyahay shaqalahaad ka mid ahayd ku soo dhawow. Waxaan leenahay isuduwii hore Maxamed Yuusuf Jaamac, dee waa shaqayso waatii lagu sheegay, waa ku sii ducaynaynaa. Isuduwaha cusubna waxaan leenahay waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay Maxamed Yuusufna ilaahay wax khayr qaba oo ka khayr badan ha ku siiyo, ku ducaynaynaa. Isuduwaha cusub inaan soo dhaweyno, una ballan qaadno inaanu si wanaagsan oo hufan ula shaqayno insha Allah sidii aan ula shaqaynaynay isuduwii horeba. Isuduwaha cusub, waxaan leenahay soo dhawow, sidaa la sheegayna shaqo kulul baa ku sugaysa. Isuduwii hore Maxamed Yuusufna muddo yaro gaaban buu shaqaynayay sanad iyo wax lamid ah. Intii uu joogay wixii u qabsoomayna qabay, wixii uu ka tegayna isuduwaha cusub baa dhammaystiri doona. Isagana waxaan leenahay nin dhallinyaraa baa tahay aqoonna leh. Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbalkaaga shaqadaada mitan ka fiican ilaahay subxaanahu watacaala ha ku gaarsiiyo. Isuduwaha hore ee gobolka xilka wareejinaya, si waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay meesha meel ka khayr badan ilaahay geeyaa inuu ilaahay uga baryayna. Waxaanu leenahay professional baa to adigu wixii aad qabateena waa lagaaga mahadnaqayaa gobolka. Isuduwaha cusubna waxaan leenahay waqti aad culusun waad ku soo beegato abaaro jiraan, caafimaadkuna adag yahay, tuulo ilaa baadiyana adaa lagaa doonaya inaad caafimaadkooda iyo daryeelkooda ka shaqayso. ilaahay ha ku fududeeyo. bal adduunyada ilaahay meel anagu shacabka iyaga aanu qabanno mama hayno, cidnoo roonina ma jirto. wallaahi shacabka annaga u talino, wallaahi shacabkii wuxuu ku jiraa qax. baayac mushtarkuu kaga jira, oo caafimaadkuu kaga jira, oo biyuhuu kaga jira, oo wasaaraduhu kaga jira, meel aanaan ka dhibanni ma jirto. maxamed, waa soo dhaweynaa maxamed cabdi. maxamed yuusufna waxaan leenahay ilaahay meel ka khayr badan meeshan ha ku mariyo. qof aad iyo aad wanaagsan oo qiimo badan oo ummadda la saaxiib aad ahay. Isuduwii hore Maxamed Yuusuf, nin dhalinyaraa buu ahaa, wuu shaqaynayay runtii. Isuduwii horena waa u daaynayaado aakhiriya adduun baa ilaahay khayra ku siiyo. hawshii aad soo qabateen ayahay kaa siiyo, dembi dhaafa kaa siiyo. waa soo shaqaysay ummadda u shaqaysay. Isuduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Maxamed Yuusuf iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi ayaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey. maalintii xilka aan doontay ee laygu yeeray 12 qof baa ku tartamay. ilaahay qudradiisan ku yimid, reerna ima geynin, cidna ima geynin, aqoonteeda kartideeda halkaa ku yimid. maanta aan joogo waxaan aaminsanahay inaan ahaa adeegyo ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay, waqtina siiyey, ummaddiisana wuxuu ilaahay garan siiyey uu qabtay. maalintan imid ee xilka la wareegeen xafiiska tegey, maalin ayaga naxdin badneyd ma jirin. shaqaale iyo xafiiskan siri la shiro waxaan ku fadhiisiiba wallaahi waan waayey. waxaan maanta ku faraxsanahay inay ka tagay xafiis dhisan oo qalabaysan. waxaan u yimid gaadhigii isuduwaha caafimaad gobolka Togdheer garbugaskii jabay oo fadhiya sanad fadhiya. gaadhigaa waan kiciyo, $9,000 baan geliyo, $2,500 baa wasaaradda heer qaran aan ka galay, inta kale jeebkayga ka geliya. caafimaad mid ah iyo gobol mid aan wareejinaya, in qof waliba mushaarkiisii si joogta u helo, aanu qofna bin lahayn. intii ilaahay iyo xafiiska i keenay waxaan ku guulaystay gobolka Togdheer u furno cusbitaalkii labaad oo imaaraadku noo dhisay, laakiin la furi waayey oo naloo diideen la furo. dahab shiil baa na siiyey, lacagtan ku furnay $90,000. waa cusbitaalka Al-Khaliif, xaafadda Siilada iyo xaafadda Balaasana, laba xarun caafimaad ka furay, labadii oo maantaba shaqaynaya, dadkana ugu adeegayaan. cusbitaalka Khaliifa aanu iibinay gaadhi noohaa, cusbitaalka Maandhay gaadhi bas aanu keenay, dhogoshayna aanu gaadhi ambalaas soo qaaday $60,000 ilaa $70,000 aanu keenay. waxaanu dhisnay cusbitaalka TB da,
ويتن إيريا يصدح قلا حفيسيا جيد كنا وحنود السهاية MSF ودرت جودا وريتنا يا شغاله هلك وحوي أنكون شغال بقول شغالية تدواتنا شغاله يسكتيرة شغالها بيول كتيرة شغالها تمبريريكا شغالها هيلها مشاركات جديد كأن ما تلقن كوريتنا يوم وحوري تنا يا سيدي يتبان أمبلاس وحفدي وحشقي بويليه قبل كتقدر وحندلال ديرجلي سيدان عافمات في صهور مرن لها نصيب دره فرتي أن تجنب دبلان القبرية هاي دي MSF تلال كيقوينا يكن بي كيقوينا قبل كتقدر كفولي سي أو شغالة سي سي تضرب بغلوقف بقول يا سيداتن قاري لعكشن بقول يا كتكون الدولار قبل كتقدر قليسي إن مركي آن سيدان يتبان حنانو يأفرت أسطال كدل بضي إن لايقا يدمو يا دلقا ساري وعقبالها آن ما تلال كيقوية إن وحكستا أو قبل كتقدر لي هاي الشغالية هديت هي هدي مشروع طيبة هرجس إن لقى صور راعيه محاول قدم بيا ولا رجاليد كي طلال كقادي تري شركة الجار لون هي هدي جار والله حرة مرة ضو إن كوه قريه واحد حلال كوه يلا الدوري إلى تشي بيسوي يعني واحد كوه رجسي وعقبالها لو قلنا من دونه حرمت ده عفمات قبل لوحة يويا السدوان حلك كلو رجيو وأنا ما هذا علني يا صاحب مع سنتي وحد سوق بطيق قبل كان وأنا كأجل ما هذا علني يا حلك سوق جار سوبر أنا كسي وضيع ومسؤولية العروس دمان ومدى هالك فريدة وحنكو عسانا يا إن إلهي إيقا بريان إنو إلهي إذا قرب قراها وشاس دانكو ذا وحاياقونا هالكا سيهاد الكيسكاد دا مراي كدومية كحيجينكا قبالكا تقرير ماير كحيجينكا دقم ذا برعو ياغا اسمها قودي عسبتال كويني مقال ذا برعو ياغونا هاد اللكلة دوانكسو تشيدي مدى شاسي رونتي إسدوية هرانا وساقوتينا وحن كمرقا تكاعنا رونتي إن مددان وذا شغيني وصنت كدو نسيفي عانا وذا شغيني سيمارتي حل كاسنباله شرفله حرفاله كتشكتو رونتي آدمان وقم هال علينا محمد يوسف إسدوية عصوبة سودوينينا وحن رونتي عن كسو دوينينا وزارد سيدو هو عانا وذا شغيسا إسدوية هران أكتر محمد رونتي أنك مامول كادقمي دادان ونهاي مددي وحلك تشوغي سوهو فنانا ووناكسن ورونتي وضشاقين دائرا دابا نقادا حيسي ووغم هاد علينا السدواء انتو شاقادا تشوغي وحيو قبصومي ايو قاري آدي آدبا رونتي وغم هاد علينا هادان وقبل كمامول كقبل كتوك دائر رهي وحانو مركاتي كنهي انو محمد يوسف آها ننقران yaanu haynin qoys iyo nin qof toona waa isduwarntii balaaran oo wasaaradda caafimaadka ku filaday waxaan leenahay maxamed yuusuf taariikhda insha Allah ta'ala ku qori doonta isduwadaha cusub waxaan ugu faraxsanahay aad inuu shaqadan gobolka ka soo shaqeeyay gabadhaydana waxa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyay isduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishanka saab bro هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة او بلارن جيغ سومالي لان